shooyinkan ka tirsanaan jiray alqaacidada Soomaalida ah ee al-shabaab kana koobna rag dhalinyaro ah iyo kuwa meel dhaxad ah oo isugu jira maleeshiyooyin ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeelaha Dhexe iyo kuwa ku jiray difaacyada aan buurnayn ee maleeshiyada shabaabka ku dhowranaysa magaalada Jawhar ee xarunta gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa barqanimadii maanta si rasmi ah iyaga iyo hubkooda isugu soo dhiibay ciidamada qalabka sida dalkeena iyo ciidamada AMISOM ee aan saaxiibadan ahay. Maleeshiyooyinkan oo tiradoodu ku dhaway 300 qofood ayaa waxaa ka hadlay saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa ciidamada AMISOM. Gaashaan la dhexe Abshir Maxamuud Maxamed Shatoqi oo sheegay inuu taliye u yahay ururka labaad ee guutada koowaad ciidamada xoogga dalka ayaa tuulada Garsaale oo ka tirsan deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeelaha Dhexe oo ay maleeshiyooyinkaasi isku soo dhiibeen kula hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed xilli maanta ay howlgal ay ciidamada qalabka sidii kuwa AMISOM ku qabsadeen tuuladaasi iyo deegaano kale ka tirsan gobolka Shabeelaha Dhexe. Saakay markay ahayd 12 waxaan kasoo dhaqaaqnay fariisanta meeshaan ku laheen degmada Balcad waxaan soo aadnay kooladan oo ay sheegeen warbixinteeda iyo nalagu maqnay waxaan imaanay meesha la yaado Garsaale. 250 shan nin ayaan noo suurto gashay inaan gacanta dowladda noo soo gasho anigii iyo saaxiibadeen AMISOM. waxaana hadda arkaysiin hubkoodii iyo ayagii oo nool oo wareysalada yaateen. waxaan rajaynaynaa dadka kale oo maqan oo jiraan meelahaas kale sida dadkan Soomaaliyeed ee ugu soo biireen dowladda inay kusoo biiraan haddii la yiraahdo. Sidee inuu soo gashay in aad intaan oo tiro ah waa markii ugu badnayd ee 250 iyo wax la jira oo maleeshiyooyinka shabaab ka tirsan in mar qura ay soo wada goostaan ay isku soo dhiibaan ciidamada qalabka sida siday ku soo gashay inaad idinku hanataan xiriiro dhinace baad la samayseen? Waxaan sameeyay dadaallo badan oo geed dheer iyo geed gaaban lagu fulayay si alaale sii loogu sahriyo lahay ummaddan la qalday oo dhibaato badan loo geystay sidii mar iyadoo la dulin aan dadkana ay dhibaateen gacanta iyo dowladda isaga soo beelaan loona shiilaa sida waalad si uu shaqo lahayen. Henry Abbo afhayeenka ciidamada Uganda iyo saraakiil ka tirsan AMISOM oo qayb ka ahaa qorshaha ay isku soo dhiibeen maleeshiyooyinkan ayaa iyaguna siyaabo kala duwan ula hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. This is one of the biggest achievements we have so far. I'm the third governor of Stefan Mugaria. I'm the operation commander of this operation. We have started this operation 1 week ago. ugu dambeyntiina horjoogihii hogaaminayay maleeshiyooyinka isu soo dhiibay iyo qaar ka mid ah maleeshiyooyinkaas ayaa waxa ay dhankooda la hadleen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. tirada guud ee soo dhiibtay waxaa 215 askari weyn. Waxaan ka soo gudubnay goobta Jawhar Shabeelaha Dhexe. Maxaa isu soo dhiibteen? Maxaa shabaab meeqsan aad u shaqaynaysaa? 3 sano ayaan u shaqaynaa shabaab. Aan cilmiga ka tirsanayn. Intee ka dagaal gali jirtay? Waxaan ka dagaal gali jirnay Muqdisho iyo gobolada qaybta Muqdisho sida Bandheer oo kaleento. Maxaa la dhahaa qaybta kaleento xamar gobol kaleento. golaha damaashada ka dagaalamaysa gobolka kusoo dagaal gali ma jirto. Hadda maxaa ashabaab idin ka soo saaray? Ashabaab waxaa naga soo saaray maadaama ay kitaabkii ka beensheen aan aragnay siyaasadda aan maas laga soo tagnay ummadda xaqaysa ku dhaqayna. Markaad u dagaalamaysaan maydan ogeyn miyaanay kitaabkii ka beensheegayaan? Annaga ma ogeyn, dad kitaab gacad wataan u haysan. Waxaan ogaanay marka una kitaabkii Allah ka beensheeyeen ee waxay sayaan doonayihiin. Marka tilmaan siyaasadda waxaan diyaar u nahay inaan dowladda ku biirno oo sidii nagu dadkii oo ogeer tagno. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan waxaan ku raadaa iyo calankeen dhulkii waxay wadaan difaaca. Maleeshiyooyinkan aad u jeedaana waa kuwa kasoo goostay maleeshiyooyinkii alqaacidada Soomaaliya al-shabaab oo ayagu haatan isu soo dhiibay ciidamada qalabka sida iyo weliba kuwa AMISOM, waxaana ay qayb ka noqon doonaan sida ay sheegeen difaaca dalka looga xoreynayo maleeshiyaadka alqaacidada Soomaalida ee al-shabaab. Xasan Matoore, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Qalimow, Shabeelaha Dhexe.